kala bunaagsan. Waxaan anigoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaga soo laabanay shir howleed, safar howleed aan ku tagnay dalka Jabuuti hadda muddo yar ka hor. Waxaanan halkaas kaga qayb galnay shirkii 38-aad ee aan caadiga ahayn ee ay ku lahaayeen wadamada IGAD madaxweynayaashooda. Shirka wuxuu ahaa hal maalin, wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodi ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen, kadibna iyagoo gruub ah oo kale isu arkeen, halkaasoo looga sii gudbay shirka qaybtiisii weynaa ama plenariga ahayd. Shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xalliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan, oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee, madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda, oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheenna ku xalinno. Talaabada ugu horeysana ay tahay in xaaladda la dejiyo, ama de-escalation waxa la yiraahdo, oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi arrimaha ay Soomaaliya kaashkatoonaysay. Waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan, uguna maaragtay degdegta badan, waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo boorderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go-aan ku gaartay in guddi xaqiiqo raadin ah loo saaro. Guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin, oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd mid aan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aan loo gudbin wax kale.